kusoo dhawaada warka duhurnimo ee caalamiga media fadlan hadii aan ku cusubtaa subscribe saarka bell ka furo daawo warkii ugu dambeeyay waa duhurnimo khamiis ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah baaqashadii xalay kulankii farmaajo dani axmed madoobe ayaa wararkii ugu dambeeyay kasoo baxaya si kastaba ha ahaatee laba qodob ayaa la hordhigay madaxweyne farmaajo waa uuna ka meermeerinaya hase ahaatee madoobe iyo dani oo sheegay ayaga oona labadaasi qodob la fulin in ay wada fadhiisan doonin waxaa baaqday kulan ay isugu imaan lahaayeen habeenkii xalay ahaa madaxda maamul goboleedyada puntland jubbaland iyo dowladda federaalk soomaaliya dib u dhacays araggaasi sida ay warar xog ogaal ahay tilmaamayaan ayaa loo aanaynayaa inay sabab u tahay laba qodob oo kale ahi kow qodobka koowaad in xal laga gaaro xaaladda gobolka gedo madaxweynaha jubbaland ayaa codsaday in dowladda federaalk ahi ciidamada kala soo baxdo gobolka gacantana usoo geliso maamulkiisa qodobka labaad puntland iyo jubbaland ayaa waxa ay si wada jir ah u codsanayaan in shirka loogu yeero madaxda saddexda maamul goboleed qoorqoor waare iyo lafta gareen islamarkaasina mid loo wada dhan yahay halkaasi uu ka soo baxo laakiinse madaxweyne farmaajo uu doonaya in labadaani si gooniya u qanciyo wararka ay warbaahinta hesha ayaa sheegaya in qodobadaani la isku hayo ay soo farageliyeen safiirada beesha caalamka gaar ahaan safiirka dalka maraykanka donald yamamoto waxaana la isku afgartay in kulan hordhac ahi la isugu yimaado maanta labada duhurnimo ilaa saddexda galabnimo kaas oo farsamo ahaan lagu xalinayo arrimaha taagan dowladda maraykanka gaar ahaan safiirka maraykanka u fadhiya soomaaliya ayaa ku cadaadinaya filla soomaaliya inay ciidamada kala baxdo gobolka gedo islamarkaasina dib ay ugu soo celiso maamulka axmed madoobe dhinaca kale shalay galab waxaa aqalka uu ka degan yahay magaalada muqdisho axmed madoobe booqday taliyaha ciidamada nabad sugidda fahad yaasiin kulankaas ayaa looga hadlayay sidii xal looga gaari lahaa xaaladda gobolka gedo islamarkaasina waxa uu doonayaa fahad yaasiin in uu yidhaahdo shirka sii galgadaal ayaa laga soo qaadayaa ciidamadaasi laakiin waxaa la hubaa in uu diiday axmed madoobe waxa uu taagan yahay heshiis gaari mayno iyada oo aanan ciidankaasi meesha laga soo daabulin taliyaha nabad sugidda oo siyaasadda soomaaliya faraha kula jiro islamarkaasina ah ninka ugu tunka weyn xafiiska madaxweyne farmaajo amaba farmaajo uu hogaamiyo ayaa ku adkaystay in xaaladda gedo isfaham loo geli doono islamarkaasina uu isdejiyay axmed madoobe wadahadalkana uu galo si kastaba ha ahaatee xudxudashadaasi ayuu uu diidan yahay axmed madoobe iyo beenihii hore loogu soo sheegay maadaama shirkii dhuusamareeb labo madaxweyne farmaajo u ballan qaada hase ahaatee uusan waxba fulin maadaama in iminka uu ongol yahay axmed madoobe ugu horeyn ciidamadaasi lasoo daabulo kadibna wadahadallada ay dhacaan dhinaca kale james swam oo shaaciyay in qaramada midoobay ay shir u qabanayso soomaalida wakiilka xoghayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya james swam ayaa shaaca ka qaaday in qaramada midoobay ay dhowaan qabanayso shir ku saabsan arrimaha soomaaliya bahda qaramada midoobay ee ku sugan soomaaliya waxay qabanaysaa wadahadal khadka internetka oo si toos ah loogu soo tabin doono warbaahinta ay ku leedahay baraha bulshada ama facebooka u n somali 6 September oo lala yeelanayo xubno ka tirsan guddiga la talinta dhallinyarada qaramada midoobay ee soomaaliya si loo dedejiyo dooda aragtiyana looga helo soomaaliya ayuu yidhi james swam jawaabihiinu waxay gacan ka geysan doonaan in la wargeliyo arrimaha mudnaanta leh ee adduunka hadda iyo mustaqbalkaba wadahadalkani waa mid si gaar ah waqtigiisa ku yimid waana mid habboon iyadoo dowladda federaalk iyo bahda qaramada midoobay ee soomaaliya ay qeexayaan arrimaha hortabinta u leh howlaha hay-adda adduunka ee dalka 5 sano ee soo socota iyadoo qayb ka ahi hanaankeena iskaashi ee 2021-2025 tani waxay suurtagelinaysaa in aragtiyada soomaalida lagu biiriyo hababka caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee qaramada midoobay james swam ayaa sheegay in jawaab celinta sahanka ka soo baxda adduunka oo dhan oo soomaaliya ay ku jirto loosoo bandhigi doono madaxda adduunka iyo saraakiisha sarsare ee qaramada midoobay waxaan ku dhiirogelinayaa dhammaan dadka soomaaliyeed inay codkooda ku biiriyaan wadahadalkani muhiimka ah ee saameyn doona soomaaliya iyo dunida inteeda kale ayuu yidhi master james swam dhinaca kale weerar banbaano oo lagu qaaday mid ka mid ah xarumaha wasaaradda maaliyadda ee somalilan wararka laga helayo magaalada boorame ee deegaanka somalilan ayaa waxa ay sheegayaan in xalay weerar banbaano ahay oo dhaliyay khasaaro kala duwan xalay lagu qaaday xarun wasaaradda maaliyadda soomaaliland ee ku taala magaaladaasi weerarkaasi bambaano ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku dhaawacmay mid ka mid ahay shaqaalaha wasaaradda ee xarunta ku sugnaa sidoo kalena qayb ka mid ahay derbiga kore ee wasaaradda uu burbur xooggan soo gaaray guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga wadani cabdirashiid cabdi jaamac oo ku sugnaa guri u dhow xarunta wasaaradda ayaa sheegay in mar qura ay maqleen jugta bamka islamarkaasina ay aad u naxeen
si kastaba ha ahaatee wuxuu yidhi abaar 11kii iyo 50 habeennimo waxa aan maqalnay dhawaq xoog weyn oo dhammaan dhagaxaantii guriga kusoo daaday islamarkaasina jugtiisa aan ka argagaxnay ayuu yidhi si kastaba ha ahaatee markii aan usoo baxnay bannaanka ayaan ogaanay in xaruntaasi noo dhow ay ku dhacday wararka maanta laga helayo magaalada boorama ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda degmada ay tahay mid deggan hase yeeshee ciidamada booliiska ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey falkaasi xog xasaasi ah shariif xasan shiikh aadan iyo xasan cali khayre oo kulamo qarsoodi ah yeeshay islamarkaasina ka shiray sidii ay dhulka ula jari lahaayeen madaxweyne farmaajo si kastaba ahaatee kulamo qarsoodi ayay yeesheen wararkii ugu dambeeyay dhowrkii habeene u dambeysay waxaa magaalada muqdisho kulamo qarsoodi ah ku yeeshay shariif xasan shiikh aadan madaxweynihii hore koonfur galbeed iyo xasan cali khayre kulamadaasi oo la isku dayay in laga qariyo warbaahinta iyo saaxiibada labada siyaasi ugu dambeyntiina warbaahinta heshay ayaa waxaa intooda badan looga hadlayay sidii loo abuuri lahaa isfahaysi siyaasadeed oo ay ku midaysan yihiin shariif xasan iyo xasan cali khayre islamarkaasina labadooda ay ka arsan lahaayeen farmaajo maadaama ay dhibane u yihiin xasan cali khayre ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya ayaa doonaya inuu isticmaalo shariif xasan dagaalka dhan ah kuna isticmaalo madaxweyne farmaajo iyo fahad yaasiin iyo fahad yaasiin oo uu asbuucyadii u dambeysay ka abaabulayay magaalada muqdisho xasan cali khayre oo shacabka muqdisho u arkaan inuu kula dagaalay awoodda dowladnimada ayaa marnaba lagu arkin meel fagaaro ahay ama bannaanka ugu soo bixin gurigiisa uu ka degan yahay magaalada muqdisho tan iyo markii xilkii laga qaaday maadaama dhadhaqaaqiisa iyo inuu safro aad loo yareeyey dhanka kale xasan cali khayre oo weli gadaal ka maamula shirkadda shidaalka ee soma oil ayaa u sheegay shariif xasan inuu hayo dhaqaale ku filan oo isagu soo sharaxi karo jagada madaxweyne islamarkaasina waxa uu yidhi shariifow ka jiifo dhaqaale aad u faran badan anigaa inoo haya islamarkaasina madaxweyne farmaajo aan dhinac ugu soo wada jeesano shariif xasan oo isaguna danaynayo inuu dagaal siyaasadeed ku qaado madaxweyne lafta gareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya master mursal oo gacan weyn ka haasta farmaajo ayaa dhankiisa doonaya inuu abuuro isbahaysi uu suuragelinayo inuu ku guulaysto dagaalka siyaasadeed ee uu doonayo inuu dib ugu soo laabto siyaasadda dalka soomaaliya maadaama shariifka lagu goobtay islamarkaasina si qasab ah gursiga looga qaaday lafta gareenna lagu fadhiisiyey mid ka mid a ayaa sidaan yidhi waxaan shaki iga jirin in ay labadaasi nin ay dagaal siyaasadeed ku qaadi karaan farmaajo iyo xulufadiisa laakiin mid ayaad iga qoraysaan maanta ugu dambeyntii labadaba mar kale ayay wadageli doonaan qabuuraha siyaasadda haddii shariif xasan aan talo siin lahaa waxaan u sheegi lahaa war ka dheeraw xasan cali khayre haddii kale weligaa siyaasad kuma soo noqonaysid sidaa waxaa yidhi xildhibaan ka mid ahi xildhibaanada saaxiibada lahaa shariif xasan shiikh aadan oo laga gaabsaday in magiciisa loo adeegsado warbaahinta waxa uu intaasi ku daray in xasan cali khayre ahaa shaqhsigii loo isticmaalayay in shariif xasan lagula dagaalo kursigana laga tuuro koonfur galbeed kaas oo dhaqaale ku bixiyay sidii shariif xasan loo bahdili lahaa loogana ceyrin lahaa kursigii uu horay ugu fadhiyey wayna dhacday oo markaasi farmaajo iyo fahad yaasiin ayaa adeegsan jiray xasan cali khayre shariifna sidaasi ayaa godka loo geliyey shirkan qarsoodiga ah waxaa goobjoog ka ahaa maxamed cabdikariin gamba oo gacanta ku haya dhammaan hantida uu xasan cali khayre ku dhacay magaca ummadda soomaaliyeed islamarkaasina shirkadda soma oil uu mas-uul ka yahay xasan cali khayre si kastaba ha ahaatee xasan cali khayre iyo shariifka ayaa macquul ay tahay in ay dagaal xooggan kuwada qaadaan fahad yaasiin iyo farmaajo islamarkaasina hantida ugu badan ay ku bixiyaan sidii uusan mar kale usoo laaban doonin farmaajo maadaama labaduba ay iminka yihiin dhibane farmaajo iyo fahad yaasiin dhinaca kale kenya oo xayiraad saartay dad lagu eedeeyey maalgelinta ururka al-shabaab islamarkaasina magacyadooda soo tirisay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga kenya fred matiyanki ayaa amar deg deg ah ku bixiyey in xayiraad la saaro akoonnada dad lala xiriiriyey inay maalgeliyaan xarakada al-shabaab dadka uu wasiirku amarka ku bixiyey in la xayiro akoonnadooda ayaa waxaa dhalasho ahaan kasoo jeedaan kenya iyada oo tiradoodu ay dhan tahay 9 qofood sagaalkan qof ayaa ku eedaysan inay maalgeliyaan kooxda al-shabaab oo weeraro ka geysata gudaha dalka kenya islamarkaasina uu dagaal xooggan kala dhexeeyo dowladda kenya waxaan amrayaa in la xayiro lacagaha iyo hantida shakhsiyaadka iyo hay-adaha soo socdo ayuu qoraal uu soo saaray ku yidhi wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga kenya wuxuuna intaasi sii raaciyey argagixisnimadu ma lahan saxdin
isku mana dhiibi doono gacmahooda. Madyaankii ayaa ku doodaya in dariiqa keliya ee lagu dabri karo argagixisada ay tahay in burbur in la burburiyo shabakadaha u fududeeya howlahooda, kuwaasi oo qayb ka yihiin kuwa ka geysta gacanta maaliyadeed, ayuu yidhi. Haddaba 9 qofooda uu sheegay ayaa waxaa ka mid ah Xaliima Cali, Waliid Zayn, Sheikh Baaru, Maxamed Cali, Nusayba Xaaji, Cabdimajiid Xasan, Maxamed Cali Cabdi, Mukhtaar Cali iyo Mire Ilmi. Kenya ayaa weeraro joogta ay kala kulanta maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab xilli ay muddooyinkii dambe la fashiliyey weeraro qorshaysan oo laga fulin rabay gudaha dalkaasi Kenya. Arrintani ayaa ku soo aadaysa sanad kadib markii ay dowladda Kenya ay samaysay golayaal gaar ah oo loogu talagalay la dagaalanka xagjirnimada, wuxuuna howlgalkani qayb ka yahay hindisahaasi loogu talagalay in lagu joojiyo xagjirnimada iyo burburinta ilahooda dhaqaale ee Kenya. Si kastaba ha ahaatee, Kenya ayaa dagaal xoogkan ku wada ururka Al-Shabaab, isla markaasina qof kasta oo gacan ka geysta ama lacag u diraahi dhammaan soo wada qabanaya.